deegaano badan oo ka mid a maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayay la wareegeen ciidankan oo ka mid a kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay u helinayeen cutub kale oo ciidan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen deegaanada Muuse Xaaji, Bandarbeyla, Araare iyo deegaanka lagu magacaabo Bandar Jadiid oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, gaar ahaanna degmada Jamaame. Taliyaha guutada 11aad qaybta 48aad Cadow Maxamed Sahal oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey howlgalkan ay ka sameeyeen deegaanadan dhowrka ah ee ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaanna gobolka Jubbada Hoose. Aan howlo operation aan ka filinayna waaxigan oo aan ku guuraysanay muddo 7 ee aan joognay, aad iyo aad bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guuraystay. Kontroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. Kormeerkanaguna wuxuu noqday mid guul eh buu noqday, oo iyadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq adag oo badan oo Al-Shabaab ah. Waajibka ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen, arrintaasna waa idinkaga mahadcelinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladiisa difaaca uu u dhisan yahay. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay iskuday badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay maxay tahay duleelo ka helaan inay iyadana fashilantay. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.